ugu jiraan 104 muhaajiriin ah oo ku sii jeeday qaanada jirba ayaa ku dhintay xeebaha dalka Senegal kadib markii doonida ay la socdeen oo 8200 oo qof uu tab qabsaday isla markaana ay qalbantay sidaasi waxa warbaahinta u sheegay ururka caalamiga ah ee socdaalka adduunka ee markaa magaciisa la soo gaabiyo loogu jiro IOM doonidan ay dadka badan ku dhinteen ayaa ka shiraaqatay magaalada Embo oo 100 km dhinaca koonfureedka ka beegan magaalada madaxda dalka Senegal ee Dakar warku waxa intaasii ku taraya in doonidan ay ka badbaadeen 6 qof oo kale kuwaasi oo ay u gurbadeen ciidamada badda ee wadamada Senegal iyo Spain hukoomada Senegal iyo ururka IOM ayaa gaaray magaalada Saint Louis kuwaasi oo gargaar degdeg ah u fidiyay isla markaana qiimeeyay baahiyaha dadkii ka badbaaday doonidaasi tirada dadka ka baxay galbeedka Afrika ee tagaya jasiirada Canar ee dalka Spain ayaa korodhay iyadoo shilkan uu noqonayo kii ugu waxyeelada badnaa ee la diwaan geliyay sanadkan sida ay sheegtay IOM qiyaastii ilaa 414 qof ayaa la og yahay in sanadkan ku dhintay xeebaha kulaala dalka Senegal hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishi oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 tayo tayo waa telesom